uqaasho iyo wax garad ka tirsan deegaanada gabiiley iyo deegaanka Wajale ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen magaalada Tog Wajale ku shaaciyay isla markaasina beeniyay inay yihiin xisbiga wadan isla markaasina ay si rasmi ah u iclaamiyeen inay hore u ahaayeen xisbiga kulmiye uqaasho iyo salaatiinta beelaha deegaankaasi oo halkaasi aad la kooban ka jeedisay ayaa waxa hadalladoodii ka mid ahaa. Intaa kadib beeshu sidii horeba loo soo sheegay waxay ahayd taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbiga kulmiye. Markuu dhacayna way la dhacday, markuu soo baxay isguna way la soo baxday. Iminkana hiil iyo hoo iyo hanti iyo maskax iyo murug way la garab taagan tahay. Waad arkaysaan way noo wada muuqdaan labeentii heer koox iyo madax dhaqameed. Aniga tusaalaynayaa masayrka beesha kisha waa kaa idin muuqda ee arkaysaan. Halkan maanta waxaan kugunimid inaan ka muujino beesha akisho. Akisho ma kala weecato, waa meel akisho ma kala weecato. Lama hubo kuwa xalay laleeyahay waxbay sameeyeen. Waxa weeyaan horta beesha akisho ku raacdaa. Waxa weeyaan had iyo goor ma guulaysataa. Wadda beesha akisho horena way u taageersanay, iminkana way taageersan tahay xusbiga kulmiye. Horena way uga soo midadaalisay. Akisho waa beel ballaaran, waa beel aad beesha kisho hormuudka noqotay inay xafiiskii koowaad furaan in lagu daydo oo tacab iyo taraba yani la isugu geeyo kasoo tallaabo gobolkan. Waxa weeye gobol lagu yaqaano horumar iyo yani xadaarad. Waxaanay kasoo qayb galeen kaalinta koowaad ka qaateen dadka gobolkani degan xilligii halgankii oo aynu garanayno oo mujaahidiinta cod kulmiye inagama doonayo, laakiin inaga cod ka doorano gobollada kale ee Soomaaliland. Eregaas waa message gudbay, waana kelmadaad u qaaliya. Anagu waan raacsanahay Muuse, kuwa ka soo horjeeda mali. Taasina waxay ahayd casumadii koowaad ee Muuse u dhacday iyo beeshiisa. Kisha maaha wax sacabkaa lagu qarin karo ama afar qof oo dhaya. Maantana waxay nahay xisbigan kulmiye, marka waxa weeye insha allahu tacaala inagu saa hore u sheegteen dawaynagaasoo kulmiye ma aha soo isuma raacsanin maynuu kala saddexda nin ee maanta la kala dooranayo nin xaq buu dalkan wax kaga doonaya, ninna xaraguu kaga doonaya, ninna xurbuu kaga doonaya. Muuse Biixi Cabdi maanta dalka meel kasta xisbiga wadani waxay isugu tegay ood ka warqabtaan waxalla wixii koonfur ka yimid, wixii hantidan ummadda dhacay, waxalla wixii siyaasadda ku saabay. Beesha halkan maanta isugu timida beesha akisho oo runtii beel taariikhi oo fac weyn leh oo beelaheena waaweyn ee degan waxaan jabiyay degaan ka mid ah. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa sida sharafka badan. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahin.